ilma Ibrahim Dancadde oo ka mid ah dadka dhulka ku leh degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda dhinaca bari ee Boodheri, ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay sheegeen inay lahaayeen oo muran ka taagan yahay. Waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, maayirka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowladdaba ugu baaqeen inay cabashadaasi wax ka qabtaan isla markaana ay soo farageliyaan dhulkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ibrahim Dancadde oo ka mid ah mulkiilayaasha dhulkaasi ee ilma Ibrahim Dancadde, iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad kale oo ay isku deegaan yihiin, kuwaasi oo ka hadlay dhibaatada dhulkaasi ka taagan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaana waxa hadaladooda ka mid ahaa: Sayidina Maxamed, halkan waxaan kaga hadlayaa saxaafadda aan u sheegayaa beertan aanu dhex taaganahay. Waxa weeyaan dhulkan waa dhul berigii horna beer ahaa, iminkana waa dhul la balowdheeyey oo la sarfaygareeyey oo 17 sannadood sarfaygaraysnaa oo jiciir sarfaygareeyey oo dantii guud ay ka go'day oo dowladdu ka goosatay 16 balog oo derbi chiefku iskuulku ka dhisan yahay. Waxa weeyaan waa dhul la macaamilo balowdhaah oo la iibsaday oo la bixiyey oo la macaamilay weeye, sharcigiisina kaa weeye. Dhulka noocaasa waxaa nagu haysta oo iminka muddo dheer siisanay niman aan waxba nagu lahayn oo nagu soo duulo ku qabsa ku qadimaysida nagu haysta. Nimankaas waa niman kudlada, waa la garanayaa, waa la yaqaanaa deegaanka iyo jiiraanka iyo dadkuba uu yaqaanaa. Waxa weeyaan kudlad is urursatay oon isku reer ahayn oo faamili ahaan isku urursatay. Ninka in Cali Geedi la yidhaahdee, in dhal la yidhaahdo ayaa kow ka ah. Ninka Sandheera la yidhaahdee, in Muuse Eedaan la yidhaahdo ayaa laba koo ninka labaadka. Kudlad kale oo faamiligooda ahayna way la socotaa. Waxaanu leenahay oon u sheegaynaa dhulkaas sharcigiisu kaa yahay ilaa waqtiga sarfay garaysna. Waxaa kaloo meesha taalla anagu dhulka waanu iibsanay 7-40 sannadood baanu lahayn. Intaa meel la ugamaanaan salguurin, habeenna kamaanaan dhixin. Degelka aanu taaganahay waa guri caruurtayadaa ku dhalatay. 13 caruur oo ugu dhashay ninka caw la yidhaahdo ee weli sidii u yaalla taangigii biyaha ugu shuban jiray waa kaa arkaysaan ina ag taagan. Inamadaa waaweyn ee caruuraha leh, caruurahoodu caruuro leeyihiin ayaa ku dhashay. Waxaan leeyahay oo aan dowladda u sheegayaa, meeshan yay cidi isku dilin, mas-uuliyiin bay leeday. Dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxweynuhu kow ka yahay ayaa Ilaahay wax ka weydiinaya. Dulmiga iyaka la dhacayo, iyaka gaajoonaya, iyaka hantidiisa la qaadanayo, mid walba maalin maalmaha ka mida unbaa Ilaahay wax ka weydiin doonaa oo kitaabkiisa hordhigan doonaa. Afrikana cadaaladeeda waynu aragnaa. Waxaanu joognaa meel mushkati laga yahay, mushkati meesh mushkati laga yahay oo dadkii lahaa cabanaayo ayaanu joognaa. Annagu dhulka cuqaashu ma laha, cuqaal la waanu nahay. Nabadgelyadaa xil naga saaran yahay. Waxaa naga hadliyey, waxaanu ogaanay meeshaa in dhibaato ku soo jirto, in dhibaato ku soo jirtaa baanu ogaanay. Mar xabad baa ka dhacdado waa lagu dhaadhaawacmado oo way jirtay. Iminkana waxaa la leeyahay waxaa lagu soo samaynayaa fulin. Waxaanu mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka nabadda jecelba u sheegaynaa, meesha cadaalad darraa ka dhacday 50 sannadood reerkii lahaa ee laga iibiyey, ee kuwa gararkalihi ku dhasheen, gararkalihi ay ku sii dhaleen ayaa imaka la ysku haystaa. Halkan aanu joognaa beertii ilmi Ibrahim Dancadde weeyaan derbi chiefku caanka ku ahaa ee ku dhex yaallay bariga magaalada ama hawd bariga magaalada Hargeysa weeyaan. Waxa weeyaan magaaladani waa Maxamed Mooge hawd barigeeda ama hawd barigeeda xaafadda Boodheri la yidhaah weeyaan. Waxa weeyaan xaafaddan aanu fadhino 50 sannadood ayaa ninka Cabdiweelaaq la yidhaah in Ibrahim Ducaale ka hor buu iibsaday. Dowladdu waxa weeye inay hoos u eegto dhulkan, ay hoos u eegto oo ay guddi gaara u saarto oo dilka iyo dhimashada iyo dhaawacuba intaanu dhicin ay ka hortagto.
فيدمه ردل متوسيو وعملوا لين هاي الدولة ده مدح ويني مصبيحي إيوه ماير كما قال ده عبد الكريم أحمد موجي قد ده للقى وحنو لين هاي شانك بليسك وسيرك أريمها قدها إيكو حيجين كيسا أرين تعدب هالله إيقو وحن موضي إني فوق أبصادي صاير لما سورة نواتبا موضي إني تقولي كو قبصتي مك حاول ما بيتاي مر هدي غير قال لو هاست سيد ابراهيم دو عالي دولكودي ولي وحابا نقون ساي ناي فريق قودناي با سبب تو تاي كو مالتا كو دشاي كو سيد لين با مانتا كو دي غوردوني حتى ان لا تي ان لا يستحكي لي لولا كلا انت وناك وناك حتى لا غران والله سوبر هنا دبت واي دعسة ومد واحد ولا لقطة هاي عدالة ده عدالة ده أنا جوري جا قال لك صوب بلا ما مركز مسلطي وكو وحوي هل كان كنت سنوات بان الله هين كينا جاي يبيع أنا هاي استم مذا نمذا حوينه مذا حمل كسر رسالة تابتها ما ترتو مذا حوينه هاي عارن كان مكان باقا ندر سنة ما شدت كي أنت لعلك باكو داشي أنا ما أنت كوبي سدنا ترى دانا كرو جوين كميري شكرا ما كو داشي waxaanu naalay dhowr ila 10 sanadood ayaan halkan deganeyn badada kamaradu qabato dhulkan waa xirada aadigaaga waxa weeyaan rabadaanta rabadaanteedii gurigan isagoo dhisan bay gubeen dadka meeshan ugu haysta aqalka waa la gubey haddana cid ilaahay ma aydaan u dacwoonay ma jirto maanta madaxweynaha waxaan ka codsanayna debaraaydi hore u dhacday mid ka badan baa dhacaysa intaantu ka badan dhicmadan madaxweyne degdeg u soo faragel arrinkan cadaaladda anagu laamaha garsoorka kama aanan helin cadaalad iyada xabada ku dhacday oo dadkayg la laayay oo la xidhiidhay ayaan aan hadana cadaalad sax helin waqti haadir kan wax naga qaylisiyay cadceedana soo saaray waa inaan cadaalad helnaa.